dhammaan taageerayaasha xisbiga waddani halka isugu yimid aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xisbiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ahayd dowlad yaro ordi ah oo caalamka oo dhan sidaa uga horeysa oo sidaa u murmuraysa madaxweyneyaashii hore ay meel wanaagsan soo gaadhsiiyeen. waxaynu qarka u saaray in layna aqoonsado oo caalamka oo dhan shirarka caalamiga ah oo dhan baynu ka qaybgeli jirnay, meel walbaynu ka qaybgeli jirnay. Soomaalilandna nabad iyo dimuqraadiyad bay ku naaloon jirtay. gees ilaaka gees ee waddaniyadda iyo soomaalilandnimada qof walba qalbigiisa ay fadhido. in maanta waxaynu ka liidanaa hir shabeelle waynu ka liidanaa maanta hir shabeelle hir shabeelle waynu ka liidanaa. taa waxaa keenay nidaamka maanta jooga, nidaamka maanta haysta ee fadhiya ayaa keenay hal xaraani minid xalaala ma dhasho. waxayaan laysu qay hal xaraani minid xalaala ma dhasho. markii hore xaaraantii imakana xaaraantiin baa inagu dhaqanhaysaa, waana dembigeennii dembigeennii weeye. hala toobad keeno dadku, ha toobad keenaan labada gole ee golaha baarlamanka iyo golaha duurtiga. laba xaaraanood bay noqdeen, tuub iyo tuukalkaal bay noqdeen. kalsoonidii waa wax lagala noqdo. waxaan shacabka ku goominayaa in kalsoonida lagala noqdo oo maanta kadib aanay noo fadhiin kuwaas, maanta kadibna aanay noo fadhiin. soddon sannadood iyo afartan sannadood bay noo fadhiyaan. ii koryaan kuu koriya weeye, helaliisii baa nabal kuusii baa iyo weeye. arrimaha intoodu badnayd guddoomiyuhu iga horreeyey baa sheegay. sidii uu sheegay baan ku raacsanahay. waxaan leeyahay waddankan tac badan baa ku baxay, diimo badan buu loogu fadhiyaa, geesiyaal baa ku dhintay, rag baa u godgalay. rag maanta ugu qiimo badnaa waddankan oo ragga maanta fadhiya aanay meesha yimaadeen hadday nool yihiin ayaa u godgalay. ma aqbalayno in lagu kibro, in nabadda lagu kibro ma aqbalayno, in waddanka lagu kibro ma aqbalayno, in laba nin maalin waddankao dhan loo cuna qabateeyo dooni mayno oo la yidhaaho waddan ku marinaynaa. baawar abuliis ma doonayno, baawar abuliis awoodi markii la qabsaday baa si qalda oo isticmaalayaa. ma aqbalayno, waa ku kacaynaa, waxbaan iska celinaynaa.